السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارتا هل كان كداوانيس برنامج كان وحان مركو أهو الرئيس أمهد عينيا استوديها سومال ناشنال تي في ورنتي أن مقايان تورنتو وحوين كقبتا أرماها مارتا إيشاك حريرينتا هدين نقطو كونتياشا حفلته هذا إيو أرماها كدع مانون با لسعوسية أدوينها سومال دا إيو كده هي دبدا ما هذا ما يعلن يا محدين جامع وأرنت سنوقة بشن وحن كلا آدي يا ذلك نوقة ما هذا يعلن يا إن الله أنت حفلة اللجو لجو هم بليين يو بدحوين أحمد دعالة جيل حاف إن الله أنت كسوق قيب قشي وقيب كقاطي إن هاي رات هبض ناتو آدي هذا يعني نقوم هذا نقينا جد جينا قبل قابضة متقنا أما جد جاري دقل مدوك سان ولا النهاي آدي أتبان نقوم هذا نقيا جزاكم الله خيرا وحن هلكن شرفية إن أنا أنا جوكو هاللية مجا جريد قلم دوك كندا إن أنا هلكن يجود دقيقة أنا جوهم بليين يا إن أنا جوهم بليينه إن أحمد دعالة جيل حاف جوشي وكو جوليستي دور شدي ما تحتين ماذا قلم دوك كندا عدي مركا وحن هاي أحمد إلهي جرب كاجا هجلو إن وحا أتجعشة إن أمد هرقل مدوك أدو قبط داد يدهيغان يدوني با إلهي هكولا قرب غلو كي نيد ديسا وحا أجعشة هانا إلهي أسر تقليا الله كاردغو تاس وحا ويان وا إنتا آن وغاهم بلييني مدحوينها مغا عابس ديسا وحا نكالي أو آن هل كان لي هاي إن مارتا مدحوين أحمد مدد أو هايستاهي ولبسانو أما وحكير marka laba sano iyo wax ka yar yaani waa qiyaas karna waxa lagu qabo karo marka si waxa uu rabo inuu qabto uu ku gaaro waa waxa loo baahan yahay in anagoo dhan aan ka qayb galno inaan taageerno oo garabkiisa istaagno hadii tahay maarta bulshooyinka galmudug degan hadii noqoto hadii tahay maarta oday dhaqmeedyada reer galmudug inay gacan siiyaan hadii noqoto xubnaha baarlamaanka ku xogeenka iyo duqa baarlamaanka afhayeenka baarlamaanka galmudug waxa kale oo ayagana sidoo kale loogu baahan yahay inay gacan siiyaan xubnaha labada aqal aqalka sare iyo aqalka hoose iyo sidoo kale dawladda madaxweyne farmaajo abdullahi abdullahi farmaajo oo madaxdu u yahay iyo khayre waxaan ayagana ka rajaynaynaa inay gacan xoog leh ka geystaan muxuu aha ii sheeg in taageerada ay taageerayaan axmed ducaale geelle taageeradaas oo aan rabo inaan maarta aan ka hadlo gobolkan galmudug sida aad dhammaantiin ka warqabtaan waa gobol markii xorriyadda la qaatay ilaa maanta haba yaraatee ah dawladdu wax u qabatay aysan jirin ceel looma qodin dugsiyo looma dhisin wadooyin looma sameynin wax loo qabta ma jirto haddii noqoto dawladdii baarlamaanka tii kacaanka 20-kii sano waxaa intaas u sii dheer in dawladaha adduunka ay saareen calaamad cas ay saareen ay yiraahdeen samafallada adduunka inaysan tegin muxuu aha gobolkaas muxuu ahaa nabadgelyo aawadid waxaan la soconaa dadkan oo injiyoyaasha ah meelo ka khatarsan oo ka dhibaato badan ayay tagaan injiyoyaasha oo adduunka sida ciraaq oo kale suuriya meel kasta waa tagaan laakiin ma garanayo sababta gobolkaaneyta loo saaray calaamada cas 20-kii sano sidaas daraaddeed maanta waxaan rajaynayaa cabsi weyn oo xagga nabadgelyada ku saabsan ma jirto waa maanta galmudug waxay ka mid tahay gobollada ugu nabadda badan ayay ka mid tahay sidaas daraaddeed waxaan jeclaan lahaa muxuu ahaa taakulaynta oo soomaaliya loogu talagalay qaybta ay xaqa u leedahay galmudug in ay ka hesho haddii noqoto federal level haddii noqoto international level iyo haddii noqoto qurba joogta iyo cid kastaba walkaas markaan uga baxo intaas waxaan kaloo aan rabaa ilaahay idinkiis in aan dawladda farmaajo madaxda ka yahay aan ka codsano anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda galmudug dad fara badan ay la qabaan waxaa la yiri waar maysid wax ka hareen baa la yiri marka maxaa cabdullaahi waa ogtahay sida lagu soo dhaweeyey iyo wanaagii maataqan soomaalinimada ahaa iyo daacadnimadii iyo cadaaladii dadka ay kaa filayaan galmudug wax badan bay tirsanaysaa waxay tirsanaysaa in wixii ay dowladnimadii ay maaragtay soo jireenka ahaa wixii iyada ay xaq u leedahay inaysan helin sidaas daraaddeed fursadatan adiga
aad maanta aad hoggaanka ku qabatay waa fursada galmudug ay isleedahay maanta waxaa yimid qof galmudug xaqeedii soo dhici kara oo calal aqalla kulli ma wada samayn kara laakiin wax un u qaban kara sidaas daraaddeed waxaa la yiri waarimay sida waxa ka hareen waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala arinta oo galmudug ay u baahan tahay oo aan ahayn wax badsi laakiin xaqa ay u leedahay in la siiyo si marka abaarihii iyo oomahii wixii dhacay iyo waxbarasho la-aantii muddada dheereed oo 25 sano oo gobollada kale ay helayeen international community ka helayeen galmudugna aysan helin gaab weyn ayaa ku jira meeshaas oon waxba loo qaban waxay u baahan tahay marka ahmiyad iyo fiiro gaara in la siiyo galmudug maanta talada marka aan ku talinaya waxay tahay in maarataa ajendihiina qorshihiina aad doonaysaan inaad gobollado dhan wax ugu qabataan primary inay noqoto gobolka galmudug arrimahaas aan soo sheega awadeed sidaas daraaddeed waxyaabaha aan rajaynayo inta aad muxuu ahaa maxaa cabdullaahi xukunka hayso iyo inta kula mid ah iyo dhammaan dowladda mataqaana iyo xubnaha baarlamaanka labada aqalba inaad maaragta aad ku darsataan qorshihiina waxyaabaha loo qabanayo ay ka mid noqon doonto ama ay ugu horreyn doonto dekad waxa weeyaan dekadu waa ila dhaqaale dekadda ayaa wax alla wixii qabiya ahaa dhammaystiri doonta haddii noqoto waxbarasho haddii noqoto caafimaad haddii noqoto muxuu ahaa barnaamijyada ciyaalasha lagu qodo wax kastaba sidaas daraaddeed waxay noqon doontaa haddii dekadaasito ay suuragal noqoto in dowladda farmaajo iyo xubnaha baarlamaanada kulli ay ku guuleystaan inay noqonayso wax taariikh ah oo runtii mataqaanaa ii sheeg dadka reer galmudug ay ka sheekay doonaan wax badan taas marka waxa weeyaan waxaan rajaynayaa arrinkaasito in maarataa ii sheeg ay noqoto waxyaabaha lagu kaalmayn doono madaxweyne axmed ducaale geenle waxyaabaha kaloo aan rabo inaan halkan caawa kaga faa'iidaysto fursadda waxay tahay qurbajoogta qurbajoogta waxaan rajaynayaa in aad ka shaqaysaan midnimo midnimadiina ayaad galmudug wax ugu qaban kartaan way ogtahay maanta inta baaba'day inta dhimatay gaajo u dhimatay oon abaarahaanayta waxay soo jireen boqolaal sana soo jireen ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey war waxaan maalinba soo noqonaya sideen uga hortagnaa waxa weeyaan dadka qurbaha jooga maanta haddii ay qof kastaba sanadkii haddii uu $100 contribution u baxsho oo lacagtaas meel lasugu geeyo millions ayaa soo baxaysa lacagtaas faraha badan waxaan kaga hortegi karnaa wixii dhacay ama oon iyo haraad ku baaba'ay iyo dhibaatooyin dhacay ayaa lagu hortegi karaa ceelal baa lagu qodi karaa waxbarashaa lagu dhisi karaa waxyaaba badan aan ku qabsan karnaa sidaas daraaddeed taas waxay ku suurtoobi kartaa keliya in dadka reer galmudug ee qurbaha joogaahi ay xiriir joogtaha ay yeeshaan midnimo ay ka shaqeeyaan siday isugu dhowaan lahaayeen gobolkaas ay u dhisan lahaayeen nabaddiis ay uga shaqeyn lahaayeen taas marka qurba joogta aad iyo aad ugu baraarujinayaa haddaan nahay jaalada galmudug ee kanada waxaan aan halkan ka sheegayaa in sanadkan aan anagu hormuud u noqon doono midnimo arrintaasito halkan baan caawa ka caddayn doonaa hadduu ilaahay yirana waxaan rajayn doonaa xaflad weyn aan sameyno oo aan ku muujinayno sida qabaa'ilka galmudug ay u midoobeen ay uguna midoobeen sidii gobolkooda ay u horumarin lahaayeen ayaguna ay dad walaalo ah haddii noqoto islaamnimo iyo haddii noqoto isku gobol iyo darasnimoba inay ku walaaltoonoobaan maxaa jira ilmaheenna ma aaminsana qabiil iyo meesha ay kasoo jeedeen ma aaminsana ilmaheen waxay aaminsan yihiin inay soomaali yihiin sidaas daraaddeed inta aan nool lahay annaga laftarkeenna waarimayna in wax naga haraan oo aan bilowno muxuu ahaa jidkii lagu midoobi lahaa inaan anagu bilaabno marka galmudug waxaan rajaynayaa inay iyagu hormuud u noqoto tilaabadii loo qaadi lahaa dhinaca midnimada waxaan hadduu ilaahay yiraahdo aan rajaynayaa in maarataa muxuu ahaa ii sheega xubnaha baarlamaanka iyo oday dhaqmeedyadaba in ay aada iyo aada ula shaqeeyaan madaxweyne axmed ducaale geelle xaaf qorsho kasta oo uu halkan mataqaan uu rabay inuu ku hormariyo gobolka waxaan kaloo ugu dambeyn ku khatimayaa sunna waljamaaca waxa weeyaan runtii waa dad reer galmudug ah waa dad qiimo sare leh waa dad aan anagu aaminsannahay wixi ay soo qabteen wax la inkari kara inaysan ahayn nabadgelyada door weyn bay ka cayaartay muxuu ahaa xubno fara badan ayaa sunna waljamaaca mataqaana uga dhinteen si ay gobolka nabadgelyadiis u xasriyaan waa laydin ogyahay waana mataqaanaa aada ayaan mataqaanaa idinkaga mahadcelinaynaa jazaakum allahu khayran baan idin leenahay laakiin waxaan idinka codsanaynaa wax kastaba waxay ku fiican tahay in lasoo gunaanado maanta waxaan rajaynayaa in la gaaray waqtigii sunna waljamaaca iyo dowladda axmed ducaale
ay gunaanadii lahaayeen is afgarad midnimo iyo dadka in maarata ay sheegay ay maarata dantooda ka wada shaqeeyaan ayagoo isku duuban hal dowlad oo kulliga naga dhaxeyso inaan yeelano oo aanan yeelan dowlad ma taqaana kala socda taasina waxay dan ugu jirtaa masaakiinta iyo dumarka iyo odayaasha dhibaateysan waa inaan eegnaa dadka tabarta yar waa inaan u danaynaa oo anaga aynaan isfiirsan intaas ayaan waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo inta caawa halkan aan ka sheegi lahaa mar kale muxuu ahaa ii sheeg TV-ga Somali National TV iyo Muxudiin halkan waa uga mahadcelinayaa jazaakallahu khayran Muxudiin waxaan kaloo u mahadcelinayaa in alle intii maanta xafladaas kasoo qayb gashay oo maarata gacan ka geysatay waa u mahadcelinayaa waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala reer galmudug wixii hadda ka dambeeya kulamada aan yeelan doono waxay noqon doonaan kulamo aan kaga sheekaysano midnimadeena isku soo dhawaashaheena iyo sidii aan wax ugu qaban lahayn gobolkaasayto si abaaraha soo socdaahi aan mar dambe loo oran lacagta abaaraha keena maxaa jira lacagtaasayto mararka qaar ku dadka aad iyo aad uga shakisan yihiin meelaha ay marto iyo sida loo maamulo marka waa in ay noqotaa nidaam oo maarata galmudug markii abaar dhacdo looga hortago dadkana maarta wax lagu qabto inay dhici doontaan rajaynaya insha allahu tacaala waana mahadsantihiin.